بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم وحنوم إذا شركة يدين فرو شركة هاي نوفر يصير رسمي انت هكذب دور قضب أيام وحكو ورن وكو سابسان هاوشان نسونا هرتوات الكوباد أقاسمي أشي قود إنه نسرفها منو شقدوده وايضت كواحد هذه تشير يعتبر على قف كوا لما جعوا لما سي term of reference ورشقة وانت هي انت هي انت وحاول جاي عوا منك يسقوا كرتيب بدن وأقوم بدن إن أنا شقة أي وحلقة دوري يبقى أنا قرينين يا ترى مال كلا وقراعو يا ترى خلاف من هذا يسقي وزير أرتوا حكم فرح ترى هيل كان وحاول بنتي ده أدو حك استهاته رقم تعلمين هي قبل متعلمين هل كا وحكم مغتين هاتهين dad dalka iyo qaranka ay ku leeyihiin deyn badan master baqateen intaas soo wadeen waxa soo dhan qaranku baad ku leh marka waxa la idin soo dooray marka u horeysa dad aqoon badan leh oo dadku tacab ku leeyahay oo aqoontii la baray dadka ku jeheeya oo hore u maray koow agaasimaha guud waa shaqaalaha dawladeed siyaasadda xeerka ka reebay xeerka شقارة هي حركة دور شوينكو لابدوا هو كم منوع يعني أجا اسمها جود هي شرانكا هي عم بصدرك هي شقارة الدولة ده أيه ده هو وين الجلا لكن لو تكي سرود ما هو حرق عن قطعي أجا اسمها جود إنه يضد بنا أو قاطع إن ترى ده كوه بعد أي نقطة إنه حق سياسة ده دولة دو كتير أصوات تاجر هذول السعوديين دولة سيف تاجرها ta waxa taageeraysa dawladda hadii dadweena shaqo aan loo qabto oo boobriga shaqo aan dareebo kolba inta italkeena taa waa taageerta laakiin hawlaha dadka la shiridooda public relationka shirarka qanacinta taa xisbiga qabsan dawladdu xisbiga ka timid marka waxaan u baahanahay in xisbigu la qabto siyaasadii iyo awlkii dawladdu la noqoto executive furiye dadka oo gaarsiya waxay doonayaan kaas waa qodob horta isku ogaan ninka ku daala ee muddo badan shaqeeya ee doonaya inuu uga gudbo marxalada siyaasadda tan uu iskaga tagay dadka waxay dareen laba agaasimaha guud ama dawladda qaarsiga sektorka joogtadii waa dawladda lafteeda xukuumadda haddaad maqasho waa agaasimaha guud iyo wixii ka hooseeya wasiirku waa meerto madaxweynuhu waa meerto shan sano joogaan qorshe dhigaan qorshahaasa la fuliyay qorshaha laga rabaa siyaasiyiinta qorshe horumarineed oo dhibaatooyinka laga baxo sahla yeelo ay dhigaan ee laga rabaa laakiin ilaa maalintii ugu horreysay ilaa maanta qorshayaasha la dhigay madaxweynaha iska dambeeyey wasiiradda iska dambeeyey cidda fulinaysa waa wixii nafla ka qaadaysa ee wadaysa ee joogtaynaysa ee dadka inuu xagaarsi laga rabaa waa agaasimaha guud iyo waxyaala shaqeeya saa salaayda hawa tiir dhaxadka dawladda hadday halkaas xumaato ma socorsa dawladda saddex agaasimaha guud laba waxa laga rabaa inuu ilaaliyo shaqada weyn uu qabta laba qof laba halbu ku fili kara mid waa waqtiga dadkeena ma kicoo waxaan u haysanaa inaynu waqtigeenu intuu doono u gaarayo waqtu waa waqti yar qof waliba waqti yar buu shaqaynayaa uu gaboobayaa uu dhimanayaa geedan uu baxaa soo qalocdaa markaa shaqada yar ma joogaysa markaa taymkiina aad ilaalisaa waa dul taymkiina sanaduu qaybsamayaa biruu qaybsamayaa saacaduu qaybsamayaa sekaduu qaybsamayaa haddaad taymkaa ka shaqaysood ka faa'iidayso adigu iyo wasaaradda inta kaa hawsayso dhamme progress waad samaysa cadaaladdu weyneed weye waya cadaaladdu wax loo qaado waqtiga dee xaadiis waaba oranaya bini aadam markuu inta waxa weydiiya waxa la yidhaha maxaad cimrigaagi maxaad qabatay maxaad qabataa kuu horeysa marka taymku xageena dhaqan ahaan waa ka ciyaar u fiirso dhammaantee marka la soo noqdo inta badan kafta baan kulmayna oo dad waxaan stresska iska ilaaliya aan wax kale ahayn maarta markii waadaa waqti badan oo kaftan iyo maarta waxaan u baahanahay entertainment yar marka waqtigu wuxuu kulmaa wax badan xafiisada marka qaranka waxaad u haysaan ugu horreysa laga rabaa inaanad ka sameyn musuqmaasuq oo cadaaladku ilaalisaa waa waqtiga inaad shaqayso dadka waqtigaagu dhanna shaqeyn laguma odhan 8 saacadood baa lagu leeyahay haddaad laba ku dartana waa khayr inta kale caafimaadkaaga ilaali oo jimicso inta kale caruurtaada ilaali oo reerkaaga ilaali oo cibaadadaada ilaali
ما أنتوا يفربونته سيدت سعادة قرن كوبا لجارها وعينها تسوي عنو فلوس ولو ما روح سيابرو رسكة قام قلوا كلابا ذا أبا هنا إنه كشق إن أنا وحوي ذاتك وحا وحد يسوى وقت جاي ذاتك رسورس كده قالوا وكلابا بس ده حبيسو قريه ضل وقتنا هيسو ضلنا هيسو أديك سيابرو كاسة وحش غيرسو مركب ذاتك إن هو استوجي دستور كينا قلوا صدور تضواعت تضوي صدور مركو شجر اسمه دوردة وحكب رابية مدة سوال إلى هيبة كلامي يقرأ النمو يأود إذا سيء عدل خنا كنا قنت عليكم أمرت إلى هيبة سيء أوده وعاد قرآن كرمنا بني آدم تتنادت كي قرآن كهاي الرك لهنا وحي ويد مدين أود دائنا أفلسه دولده دولدنا هو صدح دارو لما ذكر منه حب حكام منه حب سوتش ذا وحلو إجمدي executive front xukuumada loo dhiibtay xukuumada marka saddex waa unba wax fariya madaxweynaha wasiirka agaasimaha ku laba way fikraan balaan bay ka madaxweynaha iyo wasiirku fulidii distoorku dawladda saaray ee waaxda fulinta saaray xukuumada saaray ee madaxweynaha wasiirka la saaray madaxweynaha iyo wasiirku waxay helaan qorsheyn iyo kormeer fulintii distooriga ahayd ee ummada qaranka iyo distoorku u adeegsadeen executive powerku waxay dul timid wasiirka iyo kuwa la midka ah jananka ciidamada safiirka ee koobaad marka xilka ina saaro distoori noorta saamu yare marka waxaan jeclahay inaan inta aad iyo aad dadka iyo waqtigaba aad u ilaalinno dadka maxaynu ku ilaalinayna hantidu waxay doon sahato hantiyada wax su'aalo waxa tirada arrimo waa dan uskagna waa duqniyo hantiyadu adduunka dhan bay taagantay kuwa aanu jabanayna lacag badan ma haystaan kaas dhaqan ma hadana qaba laakiin waxa weeye seed su maamulaysa dad badan badan oo inaga liita ismaamula dad inaga dhibaato badan baa koray oo soo baxa marka waxa weeye haddeenu yuhunti iyo caqliga iyo soo dhawaadno waan ku gudbinaa dhibaato kasta marka qofku taag dareeyo niyadda ka dhisan yahay inuu fikiray buuxa tamar qaalan haya tamar qaalan haya dhaqaaluhu ma tiirwe qalbiga iyo niyadda iyo aragtida iyo go'aanka ka weyn yahay dhaqaaluhu wuxuu marka agaasimaha guud intaas oo xilaf fuushay dadka aad hayso motivation kooda hadii adiga ay ku ka dhigtaan qof ay ku doon karaa cibaadadiisa cadaaladiisa hawshiisa aqoontiisa dadku way soconayaan laakiin hadday inta adiga kaa baylaan kaa duwan adiga kula yaaba dadka shaqayn maayo hadday cadaaladda ka dareemaan oo dadka shaqaynaysa cadaaladdu qabo weydo oo kugu cadaatay taa ka ahla hadday cibaado kaa waaya hadday shaqo kaa waaya hadday adiga bilowdaad baato aad garanka dambe qeyra soo dhaalka fadhay ay kaalay taa ku dambeysa marka dadka motivationkiisu waa wax kooda ku meel gaarin insha Allah shirkan waxaanu qiimeynaa sanadkii hore waxaanu qabsoomay maxay naga hor yimid maxaynu saxnaa dad badan oo idin joogan labada cisho oo idin isla baari kolka waxa soo saarisa ay musnadka waxa qaladaha u saxno halka aanu kaliidana aynu u xoojino ay ma soo saar doontaa hawlo badan baa sanadkii noo yaalo halka rabaa inuu hawl galino sanadkan waxaanu tijaabinay shaqaalaha sida loo qoro dadku gobollada inay ka yimaadaan oo imtixaan argiisa u galaan waxay noqotay cadaalad darro waa ima soo gaar karaan qaar baan ay helin qaar baan iman karin ama argiisaan joogi karin ba kasta haatee waxaanu jaabinay in gobollada la geeyay waxay shaqo la helay lixda gobol baynu geynay 300 oo qof baa shaqadii dadkii markii la baaray shaqaalihii dadkii maqnaaday dowladda ka maraaday intii soo hadhay 1000 macalin waa la shaqaaleeyay ama waa loo saxay iyagoo mushaarad hore u qaadan jirin 300 gobolada imka laga soo qoray oo u badan ee wada ee jaamacadda arday ka baxday oo seenay marka gobolada B iyo C da ahaa waxaan jecelahay waxa ay kharash ay ku baxay inoo jaamacadda ku aynu shaqada qoray eeda aynu geyno oo dhaqaalaha xagga ugu bedelo waxaanu nidi marka hadii jar daa dhibaato aan haysto hableheena shaqadeena lama galaan imka adaanada reer marmo tixsan hablehe inaa waxaanu hablo meel gurigood iska joogaan rag waa ilaahdaa kolka shaqaalay imkaanu qaadno waxaanu boqolkiiba ayeen soo daran hablo ka dhigno
sagaashan bay noqdeen iyo 2012 talabaad qaado charge ba ka soo baxay hadana halkana dood ba ka timid markay inamada shaqadii la galay dhawr kun oo qabso codsan inan baa wuxuu keenay markaski AD hablay markii gaar looga qaaday waxa laga fahmay inuu mark soo sakeento oo ku soo baxdo ragii waa dacwooday oo soo dacwooday cadaalad ma dastuurku wuxuu leeyahay muwaadiniintu si siman ba shaqada u dooranaya ya sharci waa marka way inay hablay gaar iyaga imtixaan gaar laga qaado ka iyaga ka yar su'aashaas jawaab inuu ka baxantay hablay miyaa loo ahdi mise oo laga ahdi iyagana waxay leeyihin wixii wax kaa wada qaatay su'aashaas waxay baatay research laakiin mid baynu eegaynaa waa dhab hablo imtixaanka nimada lama tartami karaa sabab badan ugu inanku markas kanu keenay iyo dadaalka uu keenay kala bar inan taale ka soo qaad adiga walaasha isku kalaas wada shaqeeya iyadu timekeeda inta badan aday ku shaqeysa marka kaas ka soo ruuxdaan ee guriga la soo wada galo inantu isma taagtay cuntay kusaysaa maalintii quraacaad adigu ku seerma cuntid qolkaagay nadiifisaa dharkaagay ku kaawadeysaa hawsha oo dhan hooyad bay la qabataa carruurta kale koraysaa marka timekii ay wax baran lahayd ama ay nasan lahayd waqtigeeda waxay ku bixisaa juhdiga faamiliga iyo adiga waa shaqo aan loo ogeyn adigu inta ama wax akhrisaa ama library tag ama internet wax kala soo bax free time baa haysta marka library imtixaan baa la galay iyadoo waqti ay diyaar garowday aan helin baa laga yaabaa laakiin adigu waqti walba haysta marka hadda marksna aynu ku riixayno bar bay ku leedahay xaq baa cadaalad marka ay wax lagu celiyo haddii labadeen waa inuu free noqono hadda guriga anaga baabaayo qoyska anaga baabaayo marka habluhu marka leeyahay kooshan ha loo xiro ama imtixaanka gaar ha loo eego maaha way liitaan iyo way jilicsan yihiin iyo way ka maskax liitaan waxa way timekoodii iyo energy-goodu waa kan adiga kugu jira isku dhaafayso dadankati markaas aad dirsad in loo soo qaado ayaas xataa shaqada marka loo shaqeynayo inanta DG-ga ah waqtigan aad waa shaqeysa iyo faraaqadan haysa in laga mahayso aroortiina aroor iyo rebeka tabaday soo hagaajisa marka noqotana intii in laga maasweysa oo time badan bay leedahay haddana sideed saacado qaranka dee la oran maayo hooyo tay kanaf haddii aan jiro duruufaha gaarka oo mushay xanuunkii waqtigeed marka aanu labadii wax tixgelinayna waa inaan hablina soo qaadnaa oo aanu helaan dhaqtarad islaama oo Soomaaliyeed oo hooyo wanaagsan oo sadex wanaagsan oo dumashi wanaagsan oo haddana doktorada oo haddana agaasimada oo haddana professorada oo hela waana labada mid la weynay marka inamada badan ee imka ku dacwoonaya waxa lagu gudbay waxa lagu xadgudbayaa dastuurki iyo sinaanti oo kootisha kuwa qeyr sharci ma qeyr sharci waa time kaaga intii badayd xagar ku jirtaa waxbay ku leedahay ragu awood aan u leeyahay oo la xararay iyada barle hadana la xalasi mana waxa naga baabaayay sida Yurub kan noqolayna oo ranta ay dayci naturalka ay loodo waan tan u tixgelina wax kale oo jaabinina oo hawl ino wataa la shaqadii qaranka imtixaan ku fariisteen 1500 2300 iyo 1200 fariisteen waxaa soo xiray doon kun baa kasoo xiray doonay inamada hablaan 500 isna waa tijaabo dhamaanagaas meesha waxaan ka doonaa inaad qaybta ugu ka qaataan maadaama uu bilow yahay barnaamijkaas hawsha aanu ka rabno maxaanu ka rabnaa koow marka hore inuu muwaadin la baro muwaadinimada muwaadinimadu maxay tahay waa waajibka dalka uu kugu leeyahay marka hore baro dadrankaas ku leedahay baro imika waxaanu baranaa umka dalka ku leedahay waxaan doonayaa adiga maxaa lagaa doonayaa de qofka ku soo koro dalku muxuu kaa doonayaa dalku wuxuu kaa doonayaa inaad naftaada u hurto oo xabo doon mahan furido ninka scientist-ka ah sidoo u raadinaya research ku dhimanaya ama ku inabeelaya imisan ilo professor-adii hore ino garayna oo aan warigooda waxba tabcan oo iyagoo daalay oo raamaro oo diyaabtood leed muhaysay imisa waa mid kale dhaxarka tagay adduunka qolo kasta ahaad Yurubiyaan ahaad Carab ahaad dadka wax qoro dhamay naftooda iloobaan oo u huraan iyagu ma raaxaystaan waxna ma doonaan si ay dalka hore ugu mariyaan marka waxa laga rabaa inaad ku fikirto maxaa tartaa intaad ku fikirto maxaa wax lay tiri waay markaas ma wax qaban karaa waxa la rabaa inuu barto isdhexgalka dadkiisa oo aanu internetka ka wada akhriin magaalada jooga gobolka jooga iyo gobolka kale iyo ka China iyo ka Mareykanka inaanu internetka ka wada akhriine ee uu dalkiisa kale yaqaanay muxuu doonayaa haddii kale dalka ku dhaqma kari maayo waxa laga doonayaa inuu noqdo kayd shaqaale mar walba oo hal shaqo uu yaqaano labaad uu barto oo uu bedeli karo haddii daruurad timaado imika inteenan wax dhaqtar waa nagu yariyay laakiin haduu qof imika gaar jiro adoo meel baray dariiq ama accident oo waa inaad taqaan qofku wax u qaban karto ugu yaraan virus ay ka dii ugu yaraan walaba shaqo inaad taqaan haduu dab kaco say wax loo dabi karaa
oo maxaa lagu shubay dabkaas ma biyo lagu shubay ma busa la saaray waana deegaan karta dadka aqoon ku dhanta iyo dhibaato kasta oo qof raay caam ka haysta dowladda aanu professional ka qulo ku ekaan taana weyn ku bari doona waxa ku bari doona oo dhalinyaradu aqoon habka dowladdu u shaqeyso wuxuu yaqaanaa inuu ka akhriyo internetka dowladdu soo shaqeyn madaxweynaha baarlamaan oo intaas kariye dowladdu la durufteeda gaar ay leedahay dowladdu la sistam gaar u shaqeysa marka inuu ogaado durufaha Soomaalida uu shaqeysa oo barta u diyaar garoobo haddii xafiis tagaayo uu garanayo durufaha yaala ama isagu waa maamulka qabtadii oo si barto u yaqaan waxaanu baraynaa waxa la yiraahdo civics dowladdu waxay ku baran doonaan inay noqdaan difaaca madaniga inay barato inay bartaan difaaca madaniga waa maxay waxa way xafadeen degdegnimka nin qoro yaqaan xafadeenaasi haddii dhibaato ku timaado sida la isugu gargaaro mari haduu cudur dhaco baasani haduu dhulgari dhaco haduu duufaan dhacdo haddii dab kaco haddii rabshad dhacdo xaafado islaayaan difaac haddii cadu ku soo duulo difaac madal waxay qofku inuu yaqaano systemka habka loo nabadgelinayo ummadiisa intaa jaar kastay ka bilow magaalada joogta ka bilow dalkoo dhan ka bilow qofka mutacallimka ah ee aqoonta leh PhD-ga waanu taa wax ka yaqaan maanu sabsi qura ku ekaado marka kuwaas la bari waxa la bari isdulqaadashada iyo kala dambeynta waayo qof loo soo jaamacad uga baxo ardo ha guriga uga baxay xagga u bar lama oran marka master buu qaadanayaa jaamacadii kusii baxaya si kali u fikra qof walba waa inuu wajal ayuu fikraa waa dhab qofkii madax banaanada waa inuu baahnaa laakiin waa inuu bartaa ismaqalkii iyo wada shaqayntii iyo isdulqaadkii iyo doodii dhexdooda saddex bilood meel taa ku marayna intaan idinka u aqoona master iyo PhD waxa laga rabaa contribution kiina waa laga yaabaa qaar ka mid inay tagaan jir ka bixiyaan looga maarmo waa mid dhaqaale ka hadla mid politics ka hadla mid waayo arrimaha dowladda ka hadla waan ku soo qor doonaa qaybeed ka mid ah si Alla ilaahdo dadka lecturerada bixinaya iyo cid kale dalka aqoon laba waan bari doonaa barnaamijkana waa inaanu contribution fikradeed inuu hir galo oo uu talaabo wanaagsan ku bilaabo aynu isku tagnaa waa ujeedada aanu ka leenahay intaasan kusoo koobayay aad iyo aad u mahadsantahay wada shaqeyn wanaagsan labada cisho ka bacdina inagoo sanadkii horena khatinay dhibaatooyinkii jiray kadibna u diyaar garoobna kasoo bixi doonaa waa mahadsantihiin.